هذا الهين وين يا وحاي كدلتي تلابدي مامولكا غوبلكا بنادر هو كو غوراي خولها وربحينتان وحا مغالدا مقدشي نوغو سو ديري وريا هيغا سليبان حاج احمد راغي تلابدي مامولكا غوبلكا بنادر تضبات كانو قاداي اي لخريتي امركي سو بخاي اي كدنكا اها خولها مامولكا غوبلكا وحو غوراي توبني خولها او لو بدنا ارينتاس وحاي كينتي ان ددكو اي كعرودان ahay minka hadalheen kala duwan ee kalatay xalal ahaanshaha cunista hilibka xoolahaasi oo dadkii lahaa si qasab ah loo gooracay iyo in hilibka xoolahaasi maamulka gobolka Banaadir uu sadaqa ahaan ku bixin karo Sheikh Nuur Sheikh Ismaan oo la hadlay telefishka Somali Cable waxa uu ka hadlay nidaamkan ku saabsan goorac xoolaha iyadoo dadkii lahaa si qasab ah loo gooracay waxa diinta Islaamku ay ka qabto horta waxay shariicadan fuqahaadu waxay qoreen ahkaamta fiqiga oo ka hadlaysa baadida ama luqadada waxay sheegayaan looda iyo geela iyo fardaha iyo dameeruhu inay isku xugum yihiin baadidooda isku siba loola dhaqmaa waxa weeyaan arigu waa ka duwan yahay neefka ariga maanta badii haduu buux ama dawaac aanay samayn ruuba cunay loodu maanta waxay u baahan tahay biyo ay cabto waxay u baahan tahay calaf ay cunto caws bay u baahan tahay cunto waxa soo dhan qofkii iska lahaa haduu damaanad qaadi waayay oo magaaladii ku soo daayay dawladdu waa inay damaanad qaadaa oo marka meel ay ku xareysaa haday ku xareysana waa inay u soo dalacdo haday intaas weeydo waxay leedahay wax la yiraahdo yaboohin inay sameeyso ama baafin inay sameeyso wanaadiso idaacadaha iyo TV-yada laga baahiyo in xoolahaas cidii lahayd ay soo doontaan xoola meel cidla iska jooga ma jiraan shayga ugu yar neefka looda $300-$400 buu joogaa qiimihiisu joogaa marka xoolo qiimahaas jooga baylaha iska ma ah hadaba maanta markii konta neef laga gooracay waa kuwaas idaacadaha soo istaagay bulshadii iska lahaydo anaga la dhahayo marka waxa la rabaa si toos ah in looga hawlgalo waxa weeyaan bilicdi magaalada haday wax u dhimayaan in loo dulqaato calaf la sameeyo ganaax loo sameeyo lagu ciqaabo inay xoolaha magaalada ka dhex saaraan meelna ay geystaan haday taas weeydo haday waxay leedahay dawladdu haday la wareegayso ee haday intay gowracayso haday iibinaysaba laakiin shardi waxa ku xiran in aad damaanad qaado dadki iska la haday u yimaadaan dadki xoolaha ka maqan waa in uu damaanad qaado ay bixinayso magdhow uu bixinayso way siinayso way ama mid ay hadda sameysan noqoto ama mid dambahan noqoto xoolaha dadba iska le dadki ilaa markay yimaadaan waa inay maaragtay ay marka waxa laga yaabaa dad badan oo aan la soconin ama idaacadaha ama TV-yada aan isticmaalin inay jiraan oo markii la yiraahdo neefkaagi meeshaas lagu gowrac maanta ay soo yaaceen oo awl shalay lama ogeyn laakiin maanta markii la yiri neef baa la gowracay waa kuwa soo yaacay oo idaacadaha yimid marka haday dhacdo waxa la rabaa oo yimaadaan dadkii lahaa oo la hubiyo waa in magdhow la siiyo iyagina waayo xooluhu ilaa catul maal shariicadeen islaamku way diiday in maalka la dayaco oo meel xun matalan baadiintii la iska gowrac meel cidla la iskaga tago haddii ilaa catul maal baa imaanaysa dawladduna inay maalka dayacdo waa sharci darro way inay ilaalisaa laga rabaa iyagii haday ileeshan waayeen dawladduna waa inay u ilaaliso wixii dan guud oo dhan iyada ka mas'uula dawladdu waxa jirtay loodi la qalay in dawladda ay qaaday hilibkii barakacayaasha ku dhaqan duleedka Muqdisho dadkii xagaas ku dhaqan ee barakacayaasha ah loo qaybiyay waxa ka dhalan karta iyada arintaas waxa ka dhalan kara horta laba idaac ma dhacayso laba hadii waxa la yiraahdo akhafu dararayn ba shariicadeena islaamku wax ku xadeysa laba shay mid ka dhibka yar baa la qaadanaya hadda way dhacday oo xoolihii waaba la gowracay hadii xoolihii la gowracay ma iyagu gowracay meeshii isku oolayaan maya akhafu dararayn wax la yiraa waa in la sameeyaayo waa in xal la keena xoolihii la qalay oo konta kineef ee meesha lagu gowracay meeshaas ay ku urayaan bulshadii bay dhib u keenayaan waxa laga yaabaa laba habeen hadday yeelaan inay dadkaas u dhibaatoodo marka waa in la siiyaa waa in la maareeyaa oo dawladda maareynta iska leh ee haddana la dhihi maayo hilibkii haasi khasaaro mar hadii la gowracay oo gowrac sharci la marsiiyay oo shariicadeena islaamku waxay qabtay lagu gowracayo dawladduna amarka ay bixisay dawladdu siyaabo badan ay wax u maareysaa jirta way dawladdu waa ka yiraahdaa way gacmo badan tahay oo meelo badan bay wax ka fiirisaa konton neef iyo boqol neef waxba u noqon mayso hadday bixin kartaa magdhow bixin kartaa marka haday gowracday de inay maareysay oo dadkii loo qaybiyay iyaduna waxa ma dhibe ma keenayso laakiin ha ogaadaan qofkii xaq uuna lahayn inuu cuno male qofkuna xaq uuna lahayn inuu qaato male dadku masaakiinta ee cunay su'aalo badanaa dadku isweydiinayaan dadka iyagu dawladda ay u qaybisay ee cunay iyagu maxaal bay u tahay hilibkaas dadkaas dawladda maareysa waxaa laga soo qaadayaa mas'uuliyadda badan oo dawladdu ay iska leedahay jirta dawladdu hadday kontankan neef qiimahooda iyagu intay damaanad qaaday laga yaabo inuu
كل ما أقول قدوميها قبل كدون لا جوج لها ولا ويدين لها ومركي حكم كالفلني إلى أن تطبع لودري شقال لودري كوا جورعي كوا عمر بحي الدولة دو واحد أولا انتهايو دولة دو هو سو عمر يصوى صارتي بها هيدو هدي أمر كاس بحيصي هدي وحي أقول تلقى شيء دتكي لها إني مقدوسي سالك يابا أما هدي نلمي جوغاني أنا كو أدرسين سلام حاجي عبد راجي سو مالك يابا مقدشو